hanta samaynta shaydin tuunta wax samaynaysay inkana inagu leedahay asaatay inaka inta badan waxaynu ku tan iyo xutiintu la leeyahay heshiis ay ku galay wax raadad nooc ah oo ego jiraana ay jiraana waa ay jiraan laakiin inaku waxaan ku tala jirnaa inaynu intaan ka adkaano ilaa haddana waynu ka adagnahay wax la sheegay markab ku gooshay calanka Singapore oo kale oo Berbrantu dhigay containerada ka noqonayay oo la weeraray xutiintu weeraray ma biya Soomaaliland ku sugnaa marka weerarkaasi lagu qaado markaas mise meel ka baxsan may markabkaasi wuxuu ku gooshayay adan marka taasa keentay dhibaatooyinka ku dhacday awgeed ba keentay June July oo maxay caqabada hortaagan in heshiiska la dhameystiro caqabada inaga wada hadalka la isugu yimaado ayaa marka la fanaan karaya oo labada dhinac ay ku heshiinayaan xilliga iyo waqtiga ay sameeyaan waxa jiray in Turkigu ee Soomaaliland marka way ku go'aansanaysaa talaabo cad ka qaadaysaa